السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي ونعكسن خيارتنا ملك سوا جوكتان كسو دوادة مالين كلا يوليبا برامج كيني سوالي يجوابو داك تاقرياشا برطا دوني دي عيارها تيوبا نوغو جوابيني بيكي يا وكوب اللابي عينان فارح عينان وحولا يهي بيكي محلوغو تقلوسي وايه سلامار كانا نينكا وحويري تيمكو والله هاري مركا وود بدن عيارتو دمو كل يهي ويري محيطا يسوابتا لوغو تقلوسي وايه dhamaan sababo dhowr ah ayaa jira marka goreysa BK qolka labiska saameen buu ku leeyahay marka labaad dabcan waa Spanish marka saddexaad rag ugu tunka weyn ku jira sidoo kale hadalkii dhawaan isagu wuxuu ahaa uu jeediyay mid uu ku ictiraafay xaaladda markaas ay kooxdu iyo waliba isagu inuu sabab u ahaa kana mid ah xadigay sababtu waa marka wixii laga rabeen kooxdu aysan seen sidaas daraadeed sababo dhowr ah oo la sheegay uu kamid ahaa markaas isagu ayaa keenay baa leeyahay in laga taqaluso waayo marka Ronaldo Koeman sidoo kale waa loo baahan yahay BK maxay la Barcelona hadda anta ma awooda Koulibaly inay keensato xidiga waaweyn oo difaaciya ma awoodo sidaas daraad xidiga badan baa laga taqalusay Rakitic Suarez iyo waliba kuwa kale Suarez xilheer marka BK xilheeradkan waa sii joogi doona kan dambe ayaa laga yaabaa marka inay dhacdo in tartiib marka laga taqaluso marka waa ka wuxuu yiri Usmaan Cali waan taageeraa kooxda Liverpool anaga laakiin lacagta maxaa lagu furfurilaayo oo la jeeday heshiisada marka halkan tar wali Liverpool waxay la soo wareegtay rasmi ma jiraan laakiin difaac kooxda kubadda cagta Celtic iyo wali halkan tar ayaa markaasi la tilmaamaya labaduba Cabdiftaax oo jooga Hargeysa wuxuu leeyahay Real Madrid baan taageeraa Kylian Mbappe maxay u soo qaadan laaday Kylian Mbappe lacagtiisii ugu soo rodmaha 300 milyan waad ogtahay dabcan warbaahintu way ka dhareysantahay Kylian in isagu uu san sahlanayn oo aan la qaadan karin si fudud lagu qaadan karin Qays wuxuu yiri maxaa ka cusub Real waxa ka cusub markaas iyadu xidiga waaweyn iyadu suuqan inaysan ka qaadanaynaysan markana ay u badnaan doonaan xidigo markaas iska macquul ah oo heerka dhexe ah ama kuwa iska hooseeya isla markaana xidigahooda kale iyagu ay marka xilereedkan ahaan doonaan kuwa ay haysan doonaan marka Qays maxaad ka leedahay buu yiri way ka dhimantahay kooxda kubadda cagta Liverpool inay hesho Fabinho, Thiago Alcantara, Jones iyo difaaca Williams. Dabcan Liverpool waxay u baahan tahay difaac weyn oo marka ka barbar ciyaari kara xiddiga Virgil van Dijk. Thiago Alcantara marka kooxdu ay heshana waxa la dhigi karaa waxay xalisay Liverpool arrin weyn oo sababtoo ah waxay u baahanayd xiddig qadhaxe oo jawdada ama tayada xiddiga Thiago ah. Coutinho, Thiago, Kai Havertz, xiddigaha sidaasi ah. Dabcan waxay ahaayeen kuwa markaasi Liverpool ay ka maqnaayeen. Marka Liverpool marka fursad weyn utaballayay marka waa ka Qays Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay saakay Greenwood baad ku sheegtay Mason Mount haa waa maantaa saaxib point iga laga yaabaa arabkiin ugu dafa laakiin waan ka cudur daaranaya laakiin waxa uu ahaa Mason Mount qasdigeyga kaas buu ahaa marka waa maantaa Ciise wuxuu leeyahay Qays magacaygu waa Ciise oo jooga Puntland garowe Barsha ma keeni doontaa xidigaha Eric Garcia, Gaia, Van de Beek iyo Martinez intuu way rabtaa laakiin ma fududa hal mar inay wada hesho kooxdu oo kooxdu 2-3 hadii sanadii la soo dhaafay 2-2 ama hal iyadu ay kooxdu ku soo dari lahayd laga yaabeen inay u toosaan laakiin waa rabtaa waa la leeyahay laakiin dakhliga halahan xidigo Gaia waa suuragal oo xogaa lacag jaban lagu helayo maxay yeleey waa la xaraashay Valencia Van de Beek waa suuragal Lautaro Martinez lacagtiisu ma sahlana iyaduna ma fududo laakiin heshiis kale ayaa laga yaabaa qayb inay geliso waxa u furan Ingiriisma heshiiska qayb ay ka dhigto iyo waliba xidigaas la mid ah waa ka Cabdirasaaq wuxuu leeyahay waxaan ku weydiinayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid maxay soo wadataa Nargeysa saaxib xidig weyn oo maanta lala xiriirinayo Real Madrid waxa ka jira xidiga Kylian Mbappe laakiin Kylian Mbappe xilereedkan cid kasta way ogtahay inaan la qaadan karin 300 milyan waa adag tahay marka xilereedka dambe la ayay noqon doonaa Real Madrid marka xidiga inay soo qaadato xidiga badan oo kale Aubameyang waa kamid ah laakiin wali ma ay u dhaqaaqin Real Madrid markay club keensato bay markaasi champion ku guuleysanayaan buu leeyahay ka hor kuma guuleysanayso dabcan qofka sidaas uu soo qoray magaciisa soo maracin Real Madrid club laan bay ku guuleysatay 3 jeer marka ninkii 3 jeer soo qaaday ayaa jooga marka Champions League way u baahan tahay hadda lama dhaayo maxay yeelay 3 jeer ay ku guuleystay rekordka ayaga ayaa dhigay ninkii qaadayna waa jooga marka Real ayaa Champions League club ugu baahan tahay hadii la xoga fikir macquul ah ma aheyno fikir iska qaldan marka waa ka Real Madrid iyey keenaysa buu leeyahay Cabdiaziz Virgil Cabdiaziz Wili ilaa hadda xidiga waaweyn oo kale hore la doonay Aubameyang iyo Mbappe aan ka ahayn ma jiraan Hafsa waxay leedahay qayso horyaalka Soomaaliya warnoken insha Allah waxa ku dari doona wararka aad u maasanta walaal waana kaga cudur daaranaya
in badan aan markaas wararkiisa kusoo darin. Zuma iyo Rudiger ayaa ku haboon buu leeyahay wasaacadda. Zuma waad ogtihiin oo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea xidiga waa isagoo da yari waa fiican yahay, laakiin Rudiger nucma waxaad moodaa qaladaadkii Zuma dhisma ahaan iyo waliba si kastaba xidiga waliba fudaydkiisu marto muxuu marka la fiiriyo. Laakiin aniga ahaanteed waxaan dhihi lahaa Thiago Silva iyo Zuma ha la ciyaarsiiyo, Rudiger keedka dhab ha lagu yiraahdo. Ha talada yani fikirkaas baan qabaa. Marka magacaygu waa Amin buu yiri Cabdi oo jooga Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo Messi haddii uu ka tago Man City nambarka ma iboo qaadanaya nambarka 10aad bay la siinayaa, goor maxaa u yeela goor nambarka waa laga qaadayaa PSG hadduu tagase Neymar waa laga qaadayaa lama yaa garan kara hadda PSG laakiin waa iska adag tahay halka inuu tago. Marka Neymar asaba ka tanazul ayaa laga yaabaa. Marka magacaygu waa Amin Cabdi oo jooga marka saas buu leeyahay Amin. Jawaabtaas waa taa, Neymar ma laga yaabaa inuu ka tago PSG. Tabaan PSG inta laadaya PSG meel karoon hadda Neymar ma haystay Barsha gurigi isaga go'day weyna uu aadi lahaa halkiisa isaga yaaba maaragtay baxsada. Marka waaba ka hadda Man United maxaa laga markaas looga laayaa suuqa Nasir. Man United horta taageerayaashu waa cariisiin, taageerayaasha Man United meel laga maro warkoodu waxa waay aad bay ugu cariisiin, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa laga filayeen marka iyadu kooxdu ay suuqa gasho xidigo dhowrana iyadu keento. Laakiin Sancho heshiiskiisu waa istaagay, wax lama filaana miyay soo wadaa lama garan karayo, weliba xitaa way yaraadeen xidigihii marka loo saadaalinayo Man United baarato Man United baarato Brian lama maqal. Marka Man United waa laga yaaban yahay horto taageerayaasha ta Brian waxa arkay iyagoo baraha bulshada ku lahaayeen ninkii Edward ahaa out out out, marka waa lagu kacsan Edward. Wuxuu leeyahay waxaan tahay taageero markaasi Real Madrid sanadka dambe Mbappe ma la soo wareegay Cabdiraxmaan Xariir su'aasha waa ka jawaabay saaxib. Magacaygu waa Abubakar Cumar Axmed, waxaan joogaa magaalada Paraguay. Abduqaadir shimu bilaabanayaa La Liga buu leeyahay bisha September ayuu bilaabanayaa saaxib. Umtiita Barcelona muxuu qabtaa? Barcelona waa saaxib waa dhaawacan yahay, ninka dhaawac buu ku jiraa muxuu qabanayaa ninka waaway markuu laba kulan ciyaaraa ma kulan ciyaaraba waa dhaawacmayaa adigu. Sababta uu dhaawacmayna koobka adduunka horta dhaawac buu qabo markuu aaday, waa loo sheegay waxaa la yiri cunugii koobka adduunka ha aadin ee waa dhaawacantay joog. Wuxuu yiri aniga koob adduunaan qaaday ayaa liiskii gelaysa. Marka Barcelona horyaal iyo meelaha la wareegaysaan walaalaal hada buu yiri saas aday taa. Marka aad baa la yiri markaasii koobka adduunku aad uu soo qaaday waa ka halkaabay ku burburay. Marka waa iyihiisu dhan intaas buu siistay. Marka qayska magacaygu waa Muxudiin buu yiri Man City ayaan taageeraa Man City miyaana soo qaadanayn Koulibaly. Uu Man City sheekadu idilba waa loo saadaalinayaa xidiga Koulibaly. Wararka ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan Koulibaly inuu ku dhow yahay, laakiin ilaa hadda macada markaasi waqtiga ay tijaabada caafimaadku u marayo ama lacagta waqtiga shubayso. Marka nadii kubadda cagta Napoli ninka ugu sarreeya milkiilada la weydiiyey dhowaan wuxuu yiri warkaas waxaa weydiinaysaan Manchester iyo weydiiyey buu yiri PSG. marka iyaga maxaa mar wax laga weydiiyey Koulibaly ma baxaya. Marka waa ka waa Mustafa Michael oo jooga Burco buu leeyahay Diwara Arsenal muxuu kusoo kordhin karaa buu leeyahay. Dabcan waa xidig mustaqbal leh marka la fiiriyo xidiga macluumaad badan buu u baahan, laakiin waa Arsenal xidigaha ka fiican oo kubad joojiyaal cajiiba bay u baahan tahay marka laba bandhigo. Marka booskaasi ugu baahan tahay marka qadka dhexe Qays waa ku salaam buu yiri magacaygu waa Majid Barre oo jooga Buu Hoodle. Barsha ma is leedahay Thiago Alcantara way soo ceshan kartaa mar labaad wada kale Sancho maxay u raadin weyday? Tabcan booska Sancho hadda Messi baa jooga, laakiin haddii uu Messi ka tago Sancho bedelkiisa wasuqaadasano kale waxaan arkay xidigo dhowr ah oo u saadaalinaysay marka booska bedelka in marka Messi kadib Sancho isagu noqon karo booskiisa. Marka waa suuragal marka haddii uu Messi baxo xidigaha dhinaca midigta ka ciyaar iyagu iman kara halka. Faadumo Cartan waxay leedahay sababta Messi 700 million uu yahay Ronaldona 100 million maxay tahay? Soo ma muuqato Messi inuu xidiga uu adduunka ugu qaalisan yahay? Macnaha marka laga hadlayo waxa jirtay Barcelona markii lagala wareegay Neymar 220 million buu ahaa lacagaha madaxiisa dul saaran. Nasir Al Khalif waa yimid lacagihii madaxiisa dul saarnaa buu cash u dhigay La Liga, ninkii Neymar ahaana waa qaatay waana iclaamiyey heshiiska. Laakiin arinta lama filaanka waxay ahayd kadib markii nadiga kubadda cagta markaas iyadu Barcelona ay ogaatay lama filaankuna ay ku noqotay xidig kasta marka waxay ka dhigtay kan ugu yar akadeemiyada ku jira 100 million oo noqonaya, kuwa kalena
ميسي 700 مليون ايغو خيدا ماركا كالاي ايماده 700 مليون بخي ماركا بري ماركا تجربتاس باي واخ كبرتين تابا ماركا كينت ان هورتو 700 مليون اي لغا دغو اي كما دغنا رونالدو انتاس اي كان انتا وحنا لوو ايبن كاري هدا ميسي 700 مليون واكو ايبن كرتا نادي كوبا دايجت برشلونه هدا ماركو يمادو واي هدا حالته وحال برشلونه يا 200 مليون كوربتا اي ماها هدفكو خيت هاي يدون رالي كا اهين inaan la iibsani bay ka doonayaan lacagahaasi koox ka bixin kartaa marka waa ka wayo haddii 700 milyan Messi koox kasto ku siisa Barca waa ku faa'iiday inkastoo Messi u yahay magacaygu waa Samatar Deeq buu leeyahay oo joogay wadanka Germany Usman muxuu qabtaa weeri Barcelona Usman waa laacib mustaqbale waa laacib ajeeb ah laacib marka sanadaha soo ad hadii dhaawac uu tooso laacib waa ajeeb labada lugood buu ku ciyaaraa ninkan waxa lagu leeytayada uu leeyahay xitaa Mbappe laga ma helayo maxay labada lugood waa ninkan bidixdin shuutka ku turi midigta kala ma garan kareysid marka waa laacib ajeeb oo mustaqbal leh marka waa ka magacaygu waa Sultan Bule oo jooga Hargeysa Somaliland United ayaan taageeraa Alcantara ma tagi kara United hadda United wili hadii ay weeydo Matic sabcan sanad ka dambe Matic iyo Alcantara waa ciyaaray booska sax kulankii ugu dambeeyay waa ciyaaray laakiin Alcantara dabcan kubad buriye ma aha asli asagu waayo Javi Martinez iyo waliba xidigii kale waa ka dhaawacan yihiin kooxda kubada cagta iyo Bayer laakiin waa ciyaari kara booska oo waa ciyaara nadii kubada cagta markaas iyo Bayer markiisii hore laakiin ma aha xidigii wad ogtiino laakiin nadii kubada cagta Manchester ma raadinayso hadda Liverpool ba raadinaysa booskaasna uma ciyaarayo booskiisa asliga buu ciyaari doonaa awood dheeraad ayuu noo Liverpool ku soo kordhin doonaa runtii magaciigu waa Yahya oo jooga dalka Jarmalka buu leeyahay wallahi wuxuu yiri waan daalay sidaan ku weydiinayo su'aasha Man United maxay la soo wareegaysaa Yahya Kuria halleho saaxib su'aashaadii ma soo gaarin dabcan kaga soo jawaabi lahaa hadii soo gaar lahayd adduun ma santa saaxib nadii kubada cagta ee Manchester United ilaa hadda xidig weyn oo la wareegayso Sancho lagu sheegay Brian Sancho sheekadiisi waa iska qabowday marka uma badna nadii kubada cagta Manchester United xidig hadda inay qaadato waa inay gambatay suuqa marka wax uun ay soo sheegi doonto waa suuragal laakiin Brian wax hadda la sheegayo ha uu suuqa uga shidan jelsi uga shidan suuq waa kale hadda la tilmaamayo ma jiraan marka waan ka doonaa insha Allah wixii kale oo kasoo kordhay waan sheegi doonaayo Messi mu ka tagaya Barcelona ya garan karaya hadda taa walaalo ayaan le ayaa soo shaana soo weydii laakiin ilaa hadda ma cada qofkii marka yiraahdo waa baxaya ii ma baxay ninkii yiraahdo haa waxa waa been buu sheegay maxay yeelay cid hubtaa malaha magacaygu waa Zuhayb oo jooga Hargeysa waxaan ku weydiinayaa waxa ka daran buu yiri xaaladda markaasi Jorginho iyo Chelsea maxaa ka cusub Jorginho waa ajeeb waa laacib buildingka ama kubad sida aad ugu fiican marka la fiiriyo de baskiisa saaxirka ay yihiin marka laga hadlayo laakiin nadii kubada cagta Chelsea inay iibin doonto ayaa loo maleeynaa maxaa yeelay Chelsea haday keensato waa suuragal xidigay inay iibinayaan marka waan arki doonaa marka qiska dunida ciyaaraha marka hore ku salaam buu yiri ama santa saaxib waa ka qaaday balse waxaan joogaa wadanka Kenya waxaan taageeraa waa Madrid buu leeyahay waxa iga sheekay kooxdu dabcan horta suuqa iyo Real Madrid kuma badna laakiin Real Madrid iyo UEFA ku guuleystay koobka daayirada kooxdu Ibrahim Diaz ba ka baxaya kooxdu waa dugti xidiga kale way dirtay laakiin xidig weyn iyadu inay qaadanayso la hadal lagu ma sheegin insha Allah wixii kale oo kasoo korona waan sheegi doonaa hadii uu Real ka noqdo laakiin kuma badna xidiga kale waa weyn kooxdu in hadda ay qaadan doonto isla markaana ay rabto marka hadii uu Real ka noqdo iga soo jawaab Real Burhan wuxuu leeyahay Burhan Baash Burhan Haashi wuxuu leeyahay wa Ahmed oo jooga Hargeysa Arsenal miyey Barcelona madaxda laga bedelmiyeen ahayn buu yiri maanay sida Barcelona Arsenal miyey markaasi Arsenal iyo Barcelona waa farqi weyn baa u dhaxay Burhan waayo madaxda Barcelona wuxuu ku yimaadaan doorasho dad baa soo doorta taageerayaashu way la xisaabtami karaan waa la markaasi waa la codeeyaa Barca iyo Real Madrid iyo madaxdoodu waxay tahay taageerayaashu ku cayaan vote bay ku yimaadaan cod bay ku yimaanayaan laakiin kuwan nadii kubada cagta Arsenal iyo kooxaha lamidka iyo Chelsea iyo waliba kooxahan waxay yihiin kooxo markaas shakhsiyaad ay leeyihiin cagsigeeda kooxaha kale marka way adag tahay marka in qaabkaas loo laqmo ninka isaga ayaa iska leh milkiila kooxdu maalgashay marka farqi weyn baa u dhaxaya halka Barcelona intaas oo kuno markaas dad fara badan iyagu yihiin dad marka shirka ku aho marka ma aha farqigaas baa u dhaxaya marka bedelka marka Arsenal ma dhawin isaga isbedelamo yana cid bedeli kartaa ma jiro saax
waxaa iga jawaab Real miyay raadsanayn buu yiri dhaliye Mbappe. Dabcan Mbappe suuq waad ogtihiin, sababta ugu weyn Mbappe hadda markaan loo raadin karin waa suuqa oo xun. Xusni wuxuu leeyahay saaxiib XX Anderson iyo ku weydiinaya saaxiib, hadii hore aan kaga soo jawaabin waa kaga cudurdaaraya, waxaan ku weydiinayaa Kante buu yiri. Ingolo Kante hore baan uga sameeyey xalqo, marka waxaad isku daydaa saaxiib in markaasi Ingolo Kante XX Kante aad ka hormarisid. Haddii aad ka hadlaysa Kante iyo Marko Alonsona, horta Alonso dhigtay haddii nadii kubadda cagta markaas iyadu Chelsea Manchester maahayne Arsenal oo u dhow diriskeeda furtay ka saareysa, maxaa yeelay waaba ninkan nadii lacag lagu helay waa dirayaan kooxda kubadda cagta markaas iyadu nadiga Chelsea waa direysa ninka Kante, ninka la yiraahdo Marko Alonso baan ka hadlayaa Kante, laakiin ma la garan karo inay direysa in kale, waa ogaan doonaa. Messi ka tago Barcelona waayo waa nasiib xun yahay kabtan qaran iyo kooxba waxaan ahay buu yiri taageero koox facaweyn looma dhutinayo. Waa maadsan tahay saaxiib, laakiin qofka aad ka hadlaysid maaha Sergio Roberto, waxaad ka hadlaysaa Messi. Dabcan kooxdu waxaad sheegaysaa inaad taageeraysa, laakiin Messi waa astaanta naadiga, ama wuxuu ka mid yahay kooxu, sababtoo ah kooxdu shan Champions League way qaaday, afar ka mid ah isagu jooga waa la qaaday naadiga. La Liga inta jeer uu qaaday kooxdu waa ogtahay, marka qiimaha Messi yani inkastoo aad taageero leedahay laakiin qiimihiisu ma aha mid la yarayn karay. Marka waa maadsan tahay fikirkaaga, waa qadarinaya. Kuman muxuu Barcelona ka qaban karaya, ma ku soo kordhin karaya? Kuman mawjad baa wajahaysa marka hadda, waxaas uu qaban karaya horta lama dhihi karayo, laakiin sheekadu ma saalna. Arrinta Barcelona ka waray Lautaro Martinez, Barsha xaalku ku xun yahay, jawigan oo degin Barsha waxba lagama sheegi karayo, lagama saadaalin karayo, maxaa yeelay jawigii duufaan baa ka jirta. Odayga Messi horta mustaqbalkiisa meesha uu qabsado ayay wax walba horta ku xidhnaan doonaan. Marka hadda heshiis maba laga hadli karo, waqti laga hadlo maba jiraanba. Waxaad nooga sheegtaa musharaxiinta Barcelona u sharaxan ninka marka uu ka yiri Barcelona nadii kubadda cagta Barcelona, waxaa u sharaxan Victor Vont oo isagu musharaxa, isla markaana Javi Hernandez isagu wata. Sidoo kale waxaa u sharaxan ninka la yiraahdo Juan Laporta oo isagu jecel in Pep Guardiola uu soo celiyo. Sidoo kale waxaa u sharaxan Jordi Vari oo isagu sheegay club inuu keeni doono. Marka saddexda ayaa saddexda musharaxiinta, marka kuwa kalena way jiraan oo isku soo bixi karayaan. Marka waa ka Mas'uud wuxuu leeyahay Umtiti kooxdu ma laga gado, Umtiti niyaha uu loo soo reeyay haddii la burburinayo buu yiri. Umtiti kooxdu waa sax, waa dhibaato, laakiin qolka labiska waa fadhiya ninkan, lacag ahaan buu iyo weliba boos ahaan uu ka ciriyay noyamoyane ninkan. Go'aanada Suarez waxaa lagu eedeeyaa markaas, inkastoo kooxda ay waajibtahay in laga diro, qaabka loo mariyo haddana wanaagsanayn. Aduma sadisi shar garay saaxiibada la wadaaga. Salaam.